warkii hore war soo dhaaf madaxweynaha dowlad goboleedka soomalilan efderaalka soomaaliya muuse biixi cabdi oo nafis siyaasadeed ka raadinaya madaxweynihii hore ee daahir rayaale kaahin oo beesha samaroon ka soo jeeday madaxweynahaasi waa madaxweyne lagu xusuuso dimuqraadiyadda iyo sinaanta cadaaladda iyo daryeelka bulshadii dowlad goboleedka somalilan ku dhaqnayd laakiin maanta muuse oo xasuuqay dhulbahante rsc oo waxay ka dagaalameen haydee ay kaga go'een dowlad goboleedka somaliland iyagoo ay noqdeen maamul gaar ah waanan ugu hambalyenaya raganimo waayo ninka raggaa haduu isku dayo inuu ku gumeeyo guudnimada waa laga dagaalamaa dad maanta soomaalidoo dhan ishasa ugu eegasa yaa jira dadkaasi waa dadka beelaha samaroon ka soo jeeda waa dadka la doonaya inay gobolladooda xor ka dhigaan laakiin in ay u naageeyaan rag qayrkoog ah oo aan ka tira badnayn oo aan ka aqoon badnayn oo iyagu aqoontiiba lagu xanto oo aabbihii aqoonta soomaaliyeed ah beelaha gadabuursi ayaa is-hoos dhigaya inay yaro sarkaal ahaan jiray oo siyaad mire sargaaladii diyaaradaha kicin jira ahaa ayuu maanta soos dhigayaa uu leeyahay waaweyaan abtihaa aliicin waaas wax macquulmaaha ninamidakaleaa dmbiydagaagysaaday agaaabiaabay isagaana waaaskartihakaas joogta dadki sicibka ah ku xasuuqay موسى باهنا هاي عن يعني إمي كنفس كثير هذين هي ضاير ريال كاهن مدحويني هوري دولة كولية كصومالي لان إيه فدرال كصوماليا وحوي بي بدي كده مدحويني هوري ضاير ريال كاهن حد أنا إنه وحوي نفس سياسات الراديو مدحوين بيحي مدحوين هالدولة كولية كصومالي لان إيه فدرال كصوماليا dadkiisii beelihii uu kasoo jeeday daahir rayaale maanta baddii waa lagu dul iibiyo muuse bahane ayaa ku dul iibiye isagoo doonaya rkharash kaga bedelinaya kharash kaas oo ah baddaasi labaatanka kilomitr ee itoobiya uu siiyey bal hade eega muuse bahane mida kale waxasamey mika waxau doonayaa itoobiya in uu fayskii labaad lasoo saxiixdo ee militarga toobia haka lagu keeni lahaa somaalilan soomaalino oa iska hurida soomaalida waxa looga baahan yahay haddaba in ay tallaabo qaado dadkii tallaabooyinka qaadi lahaa maanta badankoogii ma joogaan ama xil ma hayaan ama way dhinteen labadaas weeyi haddii ay joogi lahaayeen waxay samayn lahaayeen tallaabooyin cadcad iyagoo ficil sameynaya etoobiya ficil bay samaysay oooo soomaalidu ma tiraahdo